maadsanid aadna ku soo dhawaada xubinta sarifka qalaad ee suuqyada dalka Soomaaliya. Waxaan nila socodsiinaya anigoo ah Maxamed Yaasiin Maxamed Qalfa. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa maanta $100,000 waxaa lagu bixinayaa $2,200,000 oo shilinka, halka lagu qabanayo $2,300,000. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland ayaa maanta $100,000 waxaa lagu bixinayaa $840,000, halka lagu qabanayo $860,000. Magaalada Garow ee caasimadda Puntland ayaa maanta $100,000 waxaa lagu bixinayaa $2,800,000, halka lagu qabanayo $3,000,000. Magaalada Cadaado ee caasimadda Kumeelgaarka Galmudug ayaa maanta $100,000 waxaa lagu bixinayaa $2,700,000, halka lagu qabanayo $2,900,000. Magaalada Kismaayo caasimadda Kumeelgaarka Jubbaland ayaa maanta $100,000 waxaa lagu bixinayaa $2,700,000, halka lagu qabanayo $2,200,000. Magaalada Baydhabo ee caasimadda Kumeelgaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta $100,000 waxaa lagu bixinayaa $2,180,000, halka lagu qabanayo $2,250,000. Magaalada Jawhar ee caasimadda Hirshabeelle ayaa maanta $100,000 waxaa lagu bixinayaa $2,270,000, halka lagu qabanayo $2,300,000. Xubinta sarifka qalaad ee suuqyada dalka Soomaaliya waa naga intaa. Haatan iyo warkii.